xil wareejinteeni ayaa ahayd mid isbarkan, isla markaasina ay xilalka kula kala wareegayeen meyarkii hore ee magaalada Boorama iyo meyarka cusub iyo weliba golihii hore ee deegaanka Boorama ee talada degmada hayay oo hadda xilka iyaguna ku wareejinaya golaha cusub ee dhowaan la soo doortay. Munaasibad si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee Boorama, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, haween aqoonyahan wax garad, howlwadeenada dowladda hoose ee Boorama, mas-uuliyiin ka socday qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga gobolka Awdal, Salaadiin Cuqaal wax garad iyo haween. Waxaana munaasibadani ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo gudoomiyaha jaamacadda Camuud, waxaana ay yidhaahdeen: aynu maanta u fadhinaa waa munaasabadii xil wareejintii labada gole ee ay kala hogaaminayeen labada maayar. Qoodii horena waxaynu leenahay sabootis wanaagsan, qoodad kalena waa soo dhaweynaynaa. Waa nasiib wanaag inaynu si calool furan maanta aynu halkan u wada fadhino, aynu xilka ula kala wareegayno. Waxa keliya aynu inoo ku darsan karaa maanta waa dardaaran qolada cusub. Qoodii hore tagtay shar iyo khayr waxay lahayd baa way la socotay. Maanta cidda lala hadlaya waa cidda cusub. Dadku wax badan buu idinka filanaya, rajo badan buu idinka qabaa, aad baa la idin xiisaynayaa, se laakiin de waa laydin arki doonaa. Dadka waxaa ugu khayr badan ka dadka u shaqeeya, khayrunnaasi anfacahum linnaas, ka ugu faa'iido badan ayuunbaa ugu khayr badan. Dad baynu wada shaqaynaa, Ilaahay bayna xisaabin, iyaguna wayna xisaabin oo waynu ag joognaa. Ragga cusub waxaan looba dardaarayn, tani waa dowladdii hoose oo waa local government-kii inta la doortayba dalkaynala joogeen oo magaaladanay joogeen oo gobolkanay joogeen. Marka amshuur way og yihiin waxa dhiman iyo waxa qabsoomay labadaba. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay maayarka hadda kasii degaya xilka degmada Boorama, Saliibaan Xasan Xadi, iyo maayarka cusub ee hadda loo soo doortay degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, waxaana ay yidhaahdeen: waxa weeyaan ilaa 15 laami ayaanu magaalada ka samaynay. Waxa la doonayaa lama odhan karo laamiyadan sameyno wada sidoodii ribeerin baa u baahan yihiin in la dayactiro. Wixii cusubad ku dari karaysaan inaad ku dartaan, wixii baahida magaaladu ay tahay, miisaaniyadii iyo qorshihii loogu talagalay golaha maanta xilka kala wareegaysaan baa iyo ansixiyey, wuu qorshaysan yahay. Lacagta loogu talagalayna way taalaa, wiigana waxa la bilaabaya LDF-kii mashaariicda horumarinta degmada. Kursigu marka loo soo socdo wuu fiican yahay, marka lagu fadhiisto culays badan buu leeyahay. Xaqiiba idin sheegaya, Maxamed baa jooga oo walaalkeeya oon isleeyahay, war hala garab istaago. Sida aad maanta u soo wada garab yaacdeen waa inaad horumarka iyo talada wanaagsan aad ula socotaan. Wixii hore uu tagay waxaan leenahay waxaad fashayba fashayba in faatakum dowladdiinii hore goladayada cusubna waxaa la rajaynayaa horumarinta degmada inaynu ka shaqayno. Waxaa laynoo toortay degmada Boorama haddii lahaydha, waxaynu ka shaqayn doonaa sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dhaqaalaha, bilicda magaalada, baahiyaha aasaasiga ah oo ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Waxaan ka shaqayn doonaa maamul daadejin inaannu samayno 4 dowlad hoose haddii lahaydha oo magaaladu yeelato. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda awlaha guud iyo guriyeynta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Boorame dowladda golaha la doortay cusub inay la shaqeeyaan. Inay la shaqeeyaanna waa ku waajib diiniyan iyo dadnimo ahaanba inaad la shaqaysaan dadka la doortay oo wixii ay qabanayaan ummadda u qabanayaan aad kala shaqaysaan waa idinku waajib. Golaha cusub ee la doortay mucaarad iyo muxaafid, maanta halkan mucaarad iyo muxaafid ma yaalaan, wax la isugu ciil qabaana ma yaalaan. Waxaan odhan lahaa inta gudoomiyaha dooratay iyo intaan dooranayba la shaqeeya, sidaasaana khayr ku jiraa, gobonimadana ku jirtaa, dalkana dad u ah, Booramana dan u ah,
دتك رير بورمان الدروة كل ما أنت بيشوف حيا لو حوي أنو ودعو يو دردارنو إنه لصير دردارنو الله دردارنو قلها عصب إيه إيمان يا إن وحيد تلوي نا إنه سينو كوي هرنا إنه سيد عينه كل واحد بدن بالغ في ليه قلها ندي عن كيا عصب إيمي يجونا بالانقادة بدن بيسميين أو أي قلن أو أنتي أي دورشة كتيرين بالانقادة بدن بيقلن معايا هيداي واحد بدن ويسيب بالانقادين لكن ما أنت هلو دي بالله بكيا قاصدي يقال غير قانا واحد بالانقادين سيوصل صاريان كل ياشي دي عن كورا واحد عاد يسيب فوقي واحد كل بالحلو كتيري إلى أن كالفرد اللي عكرين كالفرد قال محمد وفري تضبح من هذا القرآن الغد ورانا يا واحد مركا والله ما نحري كالفرد دمول حري أنا مشرو تعالوا نروح حساب تمام سامير إن يسلي حبنا نقول كه قاعد كريان حلك كالفرد جينا وفرين هاي مركا تيم كي لازم تيم يسكحونا نقطان أو شقية أو حد الدنيا أيوة بعنتي نكونا شغالنا وحقولا تردار ما يهينا سعة دال لو سميسان قف والبنو حلا صاب حول كل حساب تنتان جب كبدي مناسبة دني أيه وحاصل رسمي حلك أبوك لوريجي لبد المسؤول وماير كي هري ماير كعصب إبر ما وزير جوجين كوزارة أرمها جدها الصومالي لان يضوح الوريجين تاسينا أود عدي سي أيسكو وفخسين لبد المسؤول حلك لك لوريجي محمد عبد الله ضبشد كرسن تي في مجال دا بورما.